شيخ محمد وحا جرته مالمهان وحا لسلي دح مريي اي حا محلال با مسمو حاران حي دين تسلام كغبتا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودب او اياما هندمه وحا وراركا اوغو جيري ايو سوشال ميديا دد سومالي اخو اي حي عونيا ان لا اركي iyada awl aad mooday dhaqan ahaan dadka Soomaalida ah ay ah cunitaankiisa inaysan dhaqan u lahayn ayaha waa xalaal culimada muslimiintuna waa ku ijmaaceen ayaha cunitaankiisu inuu xalaal yahay ahadiis dhowr ah ayaa nabi ka sugnatay calayhi salaatu wa salaam oo xalaalnimadiisa uu ku cadeeyay waxa kamid ah hadiiski Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma oo yiri nabi wuxuu yiri calayhi salaatu wa salaam وحلت لنا ميتتان ودمان أما الميتتان الحوت والجراد وأما الدمان فالكبد والطحال حديث كان النبي وحينه كشيغ عليه الصلاة والسلام وحيل وحا لينو حلاليي لبا ميت لبا دا ميدنا وحا وهي وكلونك إيو أيح لبا دا ديقنا وحا وهي وبيرك إيو بير يرضى marka waad aragtay hadiiskaas ay wuxuu isagoo baqti ah oo horey u dhintay ayaa la cuni kara waa xalaal sidoo kale hadiiskii kale oo Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu ta'ala anhu oo saxiixaynku ay warinayaan Bukhari iyo Muslim wuxuu yiri qazawna ma'a rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam sab'a qazawatin aw sita qazawatin wa kunna na'kulu ma'ahu al-jarad waxaa nabiga la duulay alayhi salatu wa salaam todoba duulaan ama lix duulaan ayaa nabiga la duulay waxaanuna cunaynay duulaalmadaas oo dhan iyadoo nabiguna weheliyo calayhi salaatu wasalaam ayaxa ayaan cunaynay axaadiista cadcad ayaa marka xalaalnimada ayaxa ku soo arooday haddii isagoo horey u baqtiyo la helana waa la cunayaa inta laga cuni karo haddii isagoo nool aad soo qabsatidna madaxa intaad ka goysid ayaad inta hilibka ahoo waa la arkayaa markii baalasha sare la iska jaro inta hilibka ah oo Ilaahay ku abuuray ayaa la cunaya marka ayu xusidaas ayuu xalaal u yahay bal mina tayyibaad weeye oo hil inta laga cunaa dadka yaqaana aad bay u jecel yihiin suuqyada adduunyada aad baa lagu gadaa quli wadamada Aasiya ayaa aad looga cunaayo dadku qiimo weyn ayay siiyaan lacag badan ayaa laga bixiyaa isagoo ama kiilaad ah ama si kale waxaan ku jiraa ay loo jaangooyay marka sidaas ayaa ayu wuxuu u yahay shay xalaal ah oo shariicadeena xalaal ku ah marka dadka hadda ay cunayaan la yaabin sida kalluunku ba xalaal u yahay ama xayawaan kale uu xalaal u yahay cayayaanka xalaasha ay weey ilin ayuhu waa cayayaanka nooc kamid ah Ilaahay awood u siiyay duulimaadkaas faraha badan iyo taranka degdega ah iyo inuu si degdeg ah u boodi karo iyo laakiin waa nooc cayayaanka kamid ah marka xalaal weey wa maxsantaa Sheikh Maxamed waxa kaloo la sheegay inay jirto nusus Rasuulka sallallahu alayhi wasallam idii loo keenay oo diiday inuu cuno marka taas maxay ka jiraa riwaayadkaasi waa jiraan laakiin riwaayadkaasi ma sugna culimada intooda badan waa daciifiyeen Sheikh Albani baa kamid raximahullahu ta'ala silsila al-hadith al-da'ifa ayuu ku daray riwaayada tusinaysa nabiga inta loo keenay inuu diiday nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam inuu wax ka cuno wa billahi tawfiq